waa qurux, waana hilib dhadhankiisa aad u macaan yahay, laguna sheegay mid ka mid ah nafaqada ugu tayada fiican ee bini'aadamka uu cuno. Badda ku teedsan jihada bari ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkeena waa badweynta Hindiya oo ay ka buuxaan khayraad kala duwan oo ugu horeeyo kalluunka noocyadiisa kala gedisan, waxaana jira dad u gala badda inay ka soo jilaabtaan kalluunka. Axmed Cismaan Mooge oo loo yaqaano Sanka waa xirfadle kalluunka ka soo qabsada badda, wuxuuna ka hadlayaa saacadaha isaga iyo saaxiibadiisa ku maqnaadaan badda iyo duruufaha adag ee shaqadana. Wallaahi dhibaatadeena iyo faa'iideeda labadaba isdaba yaalaan, waayo haddaa marba shaqooyin biyaha aa gasho dhibaato kuma yaro. Markaad imaado haddana iyadoo sidaas ah, manii hadduu maanta ilaahay $500 doolar xataa ilaahay hadduu kaa siiyo manii dhididkaaga xalaasha ah, yacni waxaa laga yaabaa qofka haddii uusan garab haysan macnihii waxaa waaye $500 doolar xuma qaban karto. Laakiin markaas waxaa laga yaabaa in maartaa waxaan loo jooginayo horeyso horeyso baa waxay umu imaaday xoogga alaha nii dhowra baa la yidhi macnihi xisaabta laha niga qaado xoog waa leeyahay ay ku shaqaystaan, laakiin xisaab ay wax ku urursadaan wax ku qabsadaan ma lahan. Ilaa nin walba tiisa haysto macnihi nin badda soo galaane nin baadiisa bare ka waayo waay yacni dadkiisii wax garab qaban waaye macnihi shul ama shal waaye naftaada xataa ku yeen kartaa. Xalay abaari markay ahayd 9 saac markay ahaydna qalabkeenii waa badda ka qabsanay baan maartaa isheeg wuxuu ilaahay naga soo siiyey adiga 6 xabo maartaa isheeg adiga 2 xabo adiga iska roroon iyo 2 xabo 4 xabo waa gaaban. Ma ahan oo keliya doomo iyo shabakadaha firdhiska waxa lagu soo qabsado kalluunka, waxaa jira dad iyagu biyaha hore ee xeebta ka jilaabta. Sidoo kale waxaana jira hab kale oo ka duwan qaababkan oo dhan oo in muddo dheer qayb ka soo ahaa habka kalluumaysiga. Kani waa cilmi, waa qalab u eg saabka lagu qaato dhiisha caanaha ama kuwa biyaha, wuxuuna ka mid yahay agabyada qaar ka mid a kalluumaysatada ka arsaaq doonta badda ay u adeegsadaan jilaabashada kalluunka, gaar ahaan nooca yaryarka ah. Waa sida uu sharaxayo mid ka mid ah dabatada malaayga ee xeebaha Banaadira. Shabakan kulumaysan cilmaallaa magaciisa ku cilmaallaa saacad baddaan hoostaa markina meelaa casaa ku yaalo oo saafidaha dadaaqdo iyo isaangiyaasha masaafidaha dadaaqdo iyo madax goosaha markino meeshaa la dhihaa saacib cooska dhexdiisa lax dhihaa buruusiina loo dhihaa malaay asaa galaaba bartaana iska galaa ma ujeeddaa meeshaa khashinka waqti lax dhiyo khashinka waqti lax dhiyo waa ujeeddaano inta maarkoosa bartaana iska galaa malaay asaa galaa mana ka soo baxsan karo. Doorka badda marta dalkeena ay ka qaadan karto kaabaha dhaqaale ee bulshada ayaa ah mid aan la qiyaasi karin haddii loo helo tasiilaadka saxda ah ee sahlaya in manafacaadka ku jira badda loogala soo baxo si waafi ah. Maxamed Amiin, Shabeelle TV.